وفتي بلارن وهو قامين يو رئيس الوزراء جمهورية فضل على الصومالية مدني حسن علي خير أي قارئ مقالة السبب عروض ذلك إيطوبيا وفتي قرر عصومة رسمية كالي رئيس الوزراء ذلك إيطوبيا أي كل ما لله رئيس الوزراء إيطوبيا أبي أحمد هي مضح كتر سنميدة وافريكا وفتي قرر وهو قامين يو رئيس الوزراء وانت يكسي قرر ذلك إيطوبيا وعي كل ما لله قادم دونان مضح ذا وقصر سريسة ذلك إيطوبيا هذا بو وفتي قمرك وقارئ مقالة wuxuu waxa faafahin ka bixiyay ujeedada iyo safarkoodan safiirka dawladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya dimuqraadiga Soomaaliyeed mudane Xasan Khayre Ali wufdi uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiir dawladda arrimaha dibadda iyo qayb kale oo wufdiga ka tirsan qabta aan ku soo dhaweynay Addis Ababa waxaan halkan u yimaadeen in booqasho gaaban oo muddo maalin ama laba maalin qaadan doonta ay ku joogi doonaan waddanka Itoobiya oo ku marti qaaday ra'iisul wasaaraha dalkan mudane Abi Ahmed muhiimadda ugu weyn ee muxuu ahaa waftiga prime ministerka halkan uu yimidna waxa kamid waxay tahay in isu soo dhawaanshaha labada wadan iyo wax wada qabsiga had noqoto dhanka amaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka ha noqoto mid gaar ahaaneed oo labada wadan ka dhaxeysa ha noqoto iskaashiga xagga ha noqoto waxbarashada kale oo dawladda Itoobiya ay scholarship ay siiso dawladda Soomaaliyeed iyo mid ugu weyn oo ah heshiis ahaa horey u jiray barnaamijkan uu ogaa oo ahayd in loo sameeyo guddi isku dhaaf ah oo high level ministerial committee ah oo labada dowladood oo Soomaaliya iyo Itoobiya oo guddigaas oo muxuu ahaa ka shaqeyn doona sii la wadi doona wada hadaladii iyo safgaradkii xukuumadda Soomaaliyeed madaxweynahana uu isagana sidoo kale halka mar uu yimid ay ka wada hadleen marka muhiimadda ugu weyn waftiga uu yimid waa inta ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisa wuxuu kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalka Itoobiya oo ugu sareeyo prime minister kooda Abi Ahmed waxa kale ay la kulmi doonaan African Union commissionka Musa Faqi way la kulmi doonaan Yasiin Maxamuud telefishanka Star Muqdisho